munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo isugu jirtay tartan qur-aan akhris ah iyo xiritaanka sanad dugsiyeedka 2011 ee madarasada cumar faaruuq iyo macadka sayre oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadaha soomaalida etoobiya malaawi uganda tanzania kenya iyo dadka u dhashay dalkani koonfur afrika oo ka koobna aqoon-yahanno macallimiin waalidiin arday iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada johannesburg ee dalkani koonfur afrika munaasabadan oo ay ahayd munaasabad aad u ballaaran ayaa waxaa ugu horreyn ardayda madarasada cumar faaruuq lagu tartansiiyey qur-aanka kariimka ah oo ay ugu kala tartamayeen 10 juz, 8 juz iyo 4 juz. munaasabadan oo ay ardaydu ku soo bandhigeen barnaamijyo ka hadlaya islaamka iyo qofka muslimka ah waajibaadka saaran waxayna ku akhriyeen luuqadda carabiga. munaasabadan ayay sidoo kale ardaydu ku soo bandhigeen hidaha iyo dhaqanka wadamada wax ka barta madarasada cumar faaruuq iyo macadka sayre kuwaasoo ay wadamadoodi matalayeen arday ka hoosaysa fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Soomaalidu waa beerarey xoolo dhaqato, dharkana waa hiddi dhaqankeena. Shukran. Assalaamu alaykum. Magaciisu Maya Beiruda, Itoobiya daa dhufe oo fadda Kenya kanad fakka. Dr. Abuukar oo ka mid ah aqoon-yahanada jaaliyadda Soomaalida dalka Ingiriiska oo haatan dalkan Koonfur Afrika u jooga inay aqoon kororsi u sameeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa guud ahaan qaybihii bulshada ee ka soo qayb galay xafladani ku guwaabiyey inay noqdaan tusaale wanaagsan oo u taagan in Islaamku yahay diin nabadgelyo. Islaamka fikir cusub baa yimi oo laga qaba. Dadkii tusi lahaa Islaamku waa nabad, Islaamku waa peace, Islaam is peace. And we have to show that. If we don't show that, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo ah maamulaha macadka saarig ee madarasada Cumar Faaruuq oo ka hadlay munaasabadani ayaa ka codsaday waalidiinta in ay ku dadaalaan siday ubadkoodu meel fiican uga gaari lahaayeen xifdinta qur-aanka kariimka, wuxuuna intaa ku daray marka ay ardaydu dhammeeyaan xifdinta qur-aanka ay sii wadi doonaan culuunta kale ee islaamiga ah iyo midda maadiga ah. Haddana waxaan raadinaynaa insha Allah doonaynaa muddo yar ilmahan aad arkayseen inay qur-aanka inoogu xifdiyaan oo qur-aankina martabo fiican iyo darajo fiican inay ka gaaraan ayaa la doonaya. Hadday qur-aanka noo dhammeeyaan aan nidaamka noo degan waxa weeyaan inaan culuuntii oo nidaamkii xalaqaadkii ah oo cilmigii inaan sidoo kale u siino insha Allah. Gabagabadii munaasabadani ayaa guud ahaan ardaydii ku kala guulaysatay tartanka qur-aan akhriska iyo kaalimaha hore ee waxbarashada iskuulka Sayrig ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jiray lacag iyo baaskiilo. Abdinaasir Soomane, Universal TV, Johannesburg.